wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland ayaa maanta golaha wakiilada Soomaaliland horgeysay odoraska miisaaniyad sanadeedka 2022-ka taasi oo ah miisaaniyad dhameystiran isla markaasina ay ka muuqdaan dhammaan tafaasiisha miisaaniyadda iyo hay'adaha dawladda dhexe dawladda hoose iyo sidoo hay'adaha madaxa banaan iyo sidoo kale mashaariicda ay qaadan bixiyaashu ay ka caawiyaan Soomaaliland taas oo wadarta guud ka badan tahay miisaaniyad sanadeedkii hore ee 2020-ka 4.8% kala fadhiga maanta ee golaha wakiilada Soomaaliland wasiirka horumarinta Soomaaliland ka horgeeyay miisaaniyad sanadeedka 2020-ka ayaa waxa uu ka akhriyay bogashina uu sheegaya siyaasadda miisaaniyadda miisaaniyadda 2020-ka waxay ku saleysan tahay siyaasadaha isu dheelitirka dakhliga iyo kharashka xakamaynta sicir bararka ilaalinta qiimaha shilinka kor u qaadista saamiga cashuuraha beriga adkaynta amniga ilaalinta cadaaladda dhiirigelinta wax soo saarka ilaalinta deegaanka shaqo abuurka joogteynta mashruuca shaqo qaran maamul daadejinta iyo dhammaystirka kabka kabkii ahaa 2015 ee dowladda hoose ay lahaayeen marka ilaa iyo imika intii sanadkan ka horreysay lacagta nus miisaaniyadda dhexe ayaa lagu dari jiray sanadka waxaan go'aansanay in kow dhiirigelina maamul daadejinta in lacagtaas iyadoo dhan loo gudbiyo dowladda hoose joojinta cashuuraha macaashka dikida lagu qaado imika dikida waxaa lagu qaadaa macaash alaabta soo dhigta 200% taasoo runtii keentay muran waayo ganacsiyadu waxay ku oranayaan cashuurtii macaashka waxaa lagaga qaaday dekedda markaa mar kale waxbay weydiin cashuurtuna runtii dee macaashay ku waajibtay iyo dekedda ku miyay waajibay markaa taa waan ka tirtiray saana waan soo galay joogteynta tacriifadaha cashuuraha macaashka waxba kamaanaan bedelin sanadkan markuu tixgelinayna xaaladda dhaqaale guud ahaan dibadda iyo dalba waxaanu go'aansanay wax cashuura inaan lagu kordhin cashuuraha waaweyn ee macaashka iyo iibsiga iyo mushaharooyinka iyo kirooyinka waxaa kaloo la sameeyey ama siyaasadan ku soo daray sanadkan waxa weeye in la sameeyo sanduuq dadka dhimarka qaba oo u gaara hore guddi u gaara oo maamusha oona lacagtuna ay ka imanayso 200 shilin oo loo saari doono kiilo kasta oo yimaada kastanka kala bay fududeynta cashuur bixinta in la fududeeyo sida cashuurta loo bixiyo in la fududeeyo sida cashuurta loo bixiyo oo dadku ay isticmaali karaan saad iyo iidaab iminka sida caadiga qofka cashuur bixiyihii intuu lacagta soo qaado ayuu xafiiska keenaa markaa taa runtii khatar baa ku sugan inta uu mataqaana cashuur bixiyaha gacanta ku haya lacagta iyo marka dambe xafiiska la keenaba kan qofka loo fududeeyo isagoo meeshta iska jooga ay u suurta gasho inuu cashuurta halkaa ku bixiyo waxaanu kaloo sugantii sanadkan soo qaadanay in la joojiyo lacagaha waxaan idhahday aan sharciga aan ahayn aan ku fadhiyin ee khidmadaha ee laga qaado dadka cashuur bixiyaasha waxaa kaloo sanadkan siyaasadda ka mid a in la mideeyo nidaam xisaabeedka dowladda dhexe dowladda hoose iyo hay-adaha madax banaan oo la isticmaalo standard chart of accounts kaloo siyaasadda ka mid a in la xoojiyo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka mudanayaal guddoomiye iyo mudanayaal miisaaniyadda sanadkan waxa culayska masaafay oo guddida miisaaniyaddu ay isla garatay inaynu ka dhiganno priorities amba mudnaasho amniga sidii inoo caadiga ahaan jirtay cadaaladda caafimaadka wax soo saarka deegaanka tamarta maamul wanaagga doorashooyinka waxbarashada ictiraafka iyo shaqaabuurka miisaaniyadda dowladda dhexe waxaa loo qeybiyaa oo kharashgareeyo howlaha loo igmaday ku qabta ilaa 90 hay-adood iyo wasaaradood kuwaasoo laysugu geeyo wadaagiyo 10 wadaag baa laysugu geeyaa
markaa sida hoosaa ku arki doontaan shacdan soo socota wadaagyadu waxay u kala isticmaali doonaan miisaaniyadda sidan soo socota difaaca iyo amniga waxalaaliya marka la xiriira ciidankeena iyo ammaankeena sugidiisa waxaa loo qoondeeyey sanadka labada kun iyo kow iyo labaatanka lacag gaadhaysa 744 billion oo u dhiganta 503.4 miisaaniyadda guud. Maamulka sidoo kale waxaa loo qoondeeyey 403 oo u dhigma 420 miisaaniyadda guud. Dhaqaalaha waxaa loo qoondeeyey 711 billion loo qoondeeyey u dhigma 418. Waxbarashada waxaa loo qoondeeyey 409 billion baa loo qoondeeyey u dhigma 9.2. Caafimaadka sidoo kale waxaa loo qoondeeyey 110 billion oo u dhigma 5.2 miisaaniyadda guud. Kaabayaasha waxaa loogu talagalay 99 billion oo dhiganta 4.7. Wax soo saarka waxaa loogu talagalay 4.5 billion oo dhiganta 2.5. Deegaanka 29 billion oo u dhiganta 1.4. Biyaha 24 billion oo u dhiganta 1.4. Tamarta 14 billion oo u dhiganta 1.56. Qaybaha kalena waa ilaa 100 billion oo u dhiganta 4.8. Haddii aynu isweydiino kharashada ay loo qoondeeyey wadaagyada iyo hay-adaha iyo wasaaradaha sidee bay u baxaan, waxaa loogu talagalay sida shaxda sagaalaad ka muuqata waxaa arki doontaan in lacagta badideedu ay ku baxayso mushaharooyin iyo gunnooyin, taasoo gaadhaysa 1.58 trillion oo u dhigata 1.56. Hawl socodsiinta iyana waxaa loogu talagalay 576 oo u dhiganta 1.72. Mashaariic waxaa loogu talagalay 1.5 billion oo u dhiganta 1.7. Dhismayaal iyo hantida maguurtada 1.8 billion oo u dhiganta 5.2. Deyn 570 oo u dhiganta 3.6. lama filaanka 260 billion oo dhiganta 3%. Kaalmooyinka 94 oo dhiganta 2.4%. iyo kaydka oo ah 5 billion oo dhigma 2.2%. Waxyaabaha mashaariicda iyo hantida raagta haddii aynu intii u gudubno waxaanu miisaaniyaddeennu inta badan waxa weeye waa mushahar iyo hawl wadis. Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaan Star TV.